jikeenan in aynu ku soo qaadano qaybtan internetka oo ciwaankiisu yahay ama magaciisu yahay internetku haweenka ama internetku bulshada dhib weyn buu ku hayaa. Haddaba waxaan u kuurgeli doonaa internetku muxuu yahay, bulshadu se siday uga faa'iidaystaan, inteeba isticmaasha, marka 100% loo qaybiyo hadda waxa uu isticmaalkiisu marayaa 99.99. Haddaba barahaasi adduunka, adduunweynaha barta internetka dadka isticmaala, qaabkeebay se soomaalidu ay uga faa'iidaysataa? Haddii aanad waxaan doonaya ii fulinin sirtaadan baraha laysku arkay iyo facebook yar iyo internetada iyo waxaan ku faafinaya, kuwaasna had iyo jeer marka sidaas soo kale ay u dhaqmayaan, waxa soo kale ninimo maaha, dhaqan maaha. Anigu waxaabay igu dhacay, anigu anigoo iska joogo, anigaga noolo kula hadlaya, in baraha internetka iyo facebooka la geliyo jawaan oo dhintay halkan ka riix haya oo macal wariyaale laba soo xidhiidhaan oo idhahdaan waar miyaad nooshay mise waa dhibaataa waar maya waa nool oo lahaa maxaad ku cadaynaysaa inaad nooshay? Dee waa anigaan kula hadlaya. Dee walaal rag maaha kuwaasi, ragnin lagu tilmaamo maaha, dumarna odhan kara mayno, dumarka maan ceebi, haddaan dumar ku sheego. Marka dumarna maaha, ragna maaha, waa u dhexeeyaana magaca ha loo soo helo. Waxaagaag alla waaba kan sooraan balaynu eegno internetka adigu saad u isticmaashaa, qaabkeed uga faa'iidaysataa? Wallaahi anigu si aan uga faa'iidaysto horta anigu badii aad ma isticmaalo. Waxaan jeclahay telefoonka inaan qabto oo diro, wax aan ahayn ma isticmaalo. Haye, waayo waxaan u isticmaali waaye wararkiisa badan, dabeedna waxaaba la siiri adoo iska xidha ayaa kuu dhaanta, ayaa iskuu dhaanta. Haye, qof aan dhiman oo laleeyay wuu dhinta. Haye, qof aan dhimanba oo laleeyay wuu dhintay oo lasoo dhigayaba qofkii oo dhintayba haddana beri ka maalin noqonaya qofkii oo nool. Haye, waa waxyaaba la yaab kalaan ku arko. Sax, waxaad ku arkaysaa qof qof aanu aragba ama jecel ama odhalaya waan ka helaa, hadda mabuu arag, mabuu aragba, dabeedna qoraal buu ku isticmaalaya. Haye, waxaan leeyahay qofka waxaa samaynaya ama nin mas-uule qof dee ataagaya cid kastaba ha noqdo shaqsi ataagaya, dee marka hore waxa weeye war qofka dadnimadiisa qoomiyadiisa horta dee ha ataagin ha weerarin. Marka xigta dumarku waxa weeye waa walaashaa, waa hooyadaa, waa ilantaadii, uma baahna maanta markaa fadeexadeeda inaad muujiso. Waxay la tahay uun bal horta in internetka ummadda laga wacyigeliyo oo sida looga faa'iidaysanayo bal adduunyada kale se u isticmaashay in ummaddeenu barato. Hadda waxaan umaleynaya malaawna inagu yara cusub yahayo kolle wuxuuna markuu dadka ku cusub yahay aan aqoon fiican loo lahayn dhibaatooyinkeedu leeyahay. Ragankayba balka waahay waxaan ka suurtoobaana hadday waana tahay iyo hadday ili walaashibay ku dhacaysaa, gabadhiisay ku dhacaysaa, intuu ku maqan yahay intuu inan sawiradeeda isu geygeynayo ama uu xumaan ka samaynayo tahada walaashina mid kalaa ku maqnaanaya. waxyaabaha aan aad ula fijecelan rabo inaan jaaniska ka faa'iidaysto waxaan arkay websaydyo la sameeyey oo lagu rabo in lagu publish gareeyo gabdho soomaaliya sidaa iyo sidaasa andan markaad kili garayso websaytkiba tegisaa, yacni dad gabdhaha sawiradoodi lasoo dhigaya oo yacni waxyaabahaasoo kale ciifan hadday arsaaq ka helayaan de waxaas arsaaq maaha. wallaahi internetku de labada dhinacba u leeyahay, dhinac xun iyo dhinac fiican. Waxaan jeclaan lahaa inay dhinac fiican isku dayaan, aakhiradooda u tulaan, isla markaa ay iska daayaan waxyaabaha weliba been abuurkay ribada oo kuwa ugu sii daran. Qof bini aadana marka la ribeeyo ceeb aanu lahayn kada laga saaro, kambani marka la ribeeyo wuxuu dhamaysayn bay noqonaya. Marka waxaan jeclaan lahaa dadkaas inay ka wantoobaan, annagu waxa weeyaan ka shirkad ahaana waa ku dhiirigelinaa dadku inay aakhiradooda u tulaan. markaas kale adigana aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Haddaad garatay waxaan adigoo gabadha inaad fahamto inay waxaanu fawaaxish tahay, inay ceeb tahay, inay ilanta ku ceeb tahay, inanka samaynayna ku ceebtay aad fahamtay, isu xil saartay, waxa weeye maraa waaxid waad mudan tahay. ninka inan magayda ah
gol qaniin ku maale gurraac kaga danaysto.